wareegkiisa taxaad ee tartanka isreereebka koobka kubadda cagta ee jaamacadda eelo ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda afar kuliyadood oo kala ah kuliyadda kombyuutar saynis fasalka labaad, kuliyadda injineerinka fasalka labaad, kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad, iyo sidoo kale kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ee jaamacadda eelo. Afartan kuliyadood ayaa ku hirdamaya mid waliba siduu fiinal ugu bixi lahayd ood koobkaasi u gundhin lahaa. Bal aynu ku hormarno ciyaarihii xiisa lahaa ee dhex maray kuliyadda kombyuutar saynis fasalka labaad iyo sidoo kale kuliyadda injineerinka fasalka labaad ee jaamacadda eelo. Kuliyadda kombyuutar saynis fasalka labaad oo soo bandhigtay ciyaar wanaagsan ayaa hal gool ka dhalisay kuliyadda injineerinka fasalka labaad ee jaamacadda eelo. ciyaartana ka dhintay hal iyo ebero guushu ku hogaaminayso kuliyadda kombyuutar saynis fasalka labaad ee jaamacadda eelo. Kuliyadda kombyuutar saynis ayaa haafkii labaad waxay kuliyadda injineerinka goolka ku hubsatay goolkii labaad, ciyaartana waxay ka dhintay 2:00 daqiiqadii kontonaad ee haafka dambe ee ciyaarta. Kuliyadda injineerinka ayaa keenay hal gool, waxayna ciyaartu noqotay 2:30 daqiiqadii 80aad ee haafka dambe ee ciyaarta. Kuliyadda kombyuutar saynis waxaa goolkii saddexaad u saxeexay weeraryahanka afka hore uga ciyaara kuliyaddaasi, ciyaartana ka dhigay 3:30 gar, sidaasina guushu ku raacday kuliyadda kombyuutar saynis. waxaa maanta loo bilaabay wareegii saddexaad ama sida loo yaqaano afqaladka semifinal. Waxaa ku kulmay afar kuliyadood oo saddex ay yihiin kuliyadda loo yaqaano IT-ga, kuliyadda kuliyadda injineerinka. Iminka sida maasha waxaa noo dhacay laba maash, waxaa maash u hore gudbay oo final sii jooga klaaska labaad ee kuliyadda kombyuutar saynska ama loo yaqaano klaaska labaad ee IT-ga. Maanta iminka waxaa noo socda maashkii labaad oo sugino kooxda labaad ee baxaysa. kooxda labaad ee baxaysana waxay noqonaysaa sida kooxda kombyuutar finalka waxaa isugu yimiday kuliyadda IT-ga. Sidoo kale waxaa iyaguna footaystaray kooxaha ka kala socda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad iyo sidoo kale kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ee jaamacadda eelo. ciyaartani oo ay mid wanaagsan islamarkaasina labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan ayaa kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo waxay awoodda garoodka kaga haysatay dhigooda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ee jaamacadda eelo. Hal gool ayay ka dhalisay kuliyaddaasi, ciyaartana waxay ka dhintay 2:00 guushu ku hogaaminayso kuliyadda kombyuutar saynis. Isla daqiiqad yar kadib goolkii labaad ayaa waxaa u saxeexay weeraryahanka afka hore uga ciyaara kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo. Isla daqiiqad kadib kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad waxay keentay hal gool, waxayna ciyaarta ka dhintay 2:00. Afkii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay 2:30 guushu ku hogaaminayso kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo. Daqiiqadii kontonaad ayaa goolkii saddexaad waxaa dhashaday kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo oo dhigooda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ka dhaliyey goolkii saddexaad, ciyaartana ka dhigay 3:30. Kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ayaa iyaguna hal gool ku hubsaday dhigooda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo. kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo waxay fursad ku heshay dhigooda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad, waxayna sidaasi ku hubsatay hal gool, waxayna ciyaarta ka dhintay 4:00. kadib kuliyadda kombyuutar saynis ayaa heshay hal fursad, waxayna goolka ku taabatay kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad, ciyaartana ka dhintay 4:30. yaa kuliyadda kombyuutar saynis fasalka saddexaad ee jaamacadda eelo waxay dhalashatay goolkii shanaad oo ay kaga guuleysatay dhigooda kuliyadda kombyuutar saynis fasalka afraad ee jaamacadda eelo.